كلون جيكي يقوال لدين مجالة بايدبي حرونتو قبل كباي قولها بدباد كونفور قلبت اي سوماليا يامي بايوكو هذا لنا لما قضب مهيمة كلون كون اوس شرق دومياي ودومي كو حيجين كا قولها بدباد كونفور قلبت اي سوماليا انا كسيمها قدوميها قولها ايدن مدنورو ايدن سرسور كلون كون يامي بايو ديرد كسارنا ديك موين اوس مغعاوي madawinaga maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo dhaqaalaha hagaraw maamulkaasi kaasoo iyo sheegeen in isu eeye dhaqaale eedan badan isla marhaantaasna leen baahanyay in maamulka la xisaabiyo Bashir Habishow may buu afayeenka golaha badbaadada koonfur galbeed ee Soomaaliya walin is saxaafadan akhriyay war saxaafadeedkii geeka qubahi golaha badbaadada koonfur galbeed ee Soomaaliya sida marar badan oo hore uu golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya uga digay in loo horseedo umada koonfur galbeed maamul xumo khas iyo cadaalad darro waliba in la abuuro colaado iyo dhibaato bulshada koonfur galbeed ayaa waxaa dhacday in hoggaanka ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed Soomaaliya uu magacaabay degmooyin deegaanka yeed oo hoos taga degmada Rabuure ee gobolka Bakool iyo deegaanka Leego oo ka tirsan degmada Walweyn ee gobolka Shabeelada Hoose. Haddaba waxaa halkan ku xuseynaa in la baalmaray dastuurkii dowladda federaalka iyo sharciyada degmooyinka iyadoo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu yahay mid ku meel gaar ah isla markaasna uusan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya aysan dooranin golaha wakiilada ee koonfur galbeed Soomaaliya sidaa daraadeed gol waarta. qodobka labaad oo ahaa daqliga uu soo xarooday koonfur galbeed Soomaaliya golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu qiimeyn ku sameeyay daqliga ka soo gala qaar ka mid ah maamulka ku meel gaarka ee koonfur galbeed waxa aynu u qiimeeyeen sida tan degmada Afgooye waxaa ka soo gashay isku celin bishii $300,000 oo dollar oo lacagta Mareykanka halka sanadkii $3,600,000 ay ka soo xarootay degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo bishii $600,000 ka soo xarowta halka sanadkii $7,200,000 ay ka soo xarowta Baydhabo waxaa ka soo Walweyn oo hoos tagta gobolka Shabeelada Hoose waxaa ka soo gasha bishii $75,000 halka $900,000 sanadkii ay ka soo xarowto degmada Walweyn ee gobolka Shabeelada Hoose degmada Buurhakaba ee gobolka Bay 75,000 ayaa iyana ka soo xarota halka sanadkii 900,000 ay ka soo xarota Bardaale waxaa ka soo gasa bishii $60,000 halka sanadkii uu ka soo xarota $72,000 wadarta guud ee sanadka dakhliga waxaan dakhli ahaan $12,672,000 fiiro gaar ah dakhliga kuma jiro qoondada ay dowladda federaalka siiso maamul goboleedyada oo ka mid yahay maamulka ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed Soomaaliya oo $2,000,000 la siiyo sanadkii iyo deeqaha ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga haddaba dakhligaas intaas le-eg ee kor ku soo sheegnay ayaa waxa uu wax laga xumaado ah inay si toos ah jeebkiisa ugu dhacdo hoggaanka ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo ay jiraan baahiyo aad u badan oo dhan kasta ah sida howlaha aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka waxbarashada biyaha amniga wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha barakacyaasha maaraynta masiibooyinka iyo mushaarka shaqaalaha maamulkiisa sidaa daraaddeed golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu ku baaqayaa baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya guddiga joogtada maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya hanti dhowraha qaranka Soomaaliya deeq bixiyaasha caalamiga inay ku sameeyaan dabagal iyo baaritaan halka la mariyo dakhligaas oo aan wax muuqda loogu qaban shacabka koonfur galbeed Soomaaliya mee markii inku horeytii golaha badbaadada koonfur galbeed ee Soomaaliya kulan iyo kuweelada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla marhaantaasna eedeen irid saarayaan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo uu soo hoggaamiyay Shariif Xasan oo sheegayden iyadana ilaa iyo hadda lan aragahayna wal isbeddel oo uu soo suubi maamulkaasi.